wiil iyo hooyadiis ku kala xanaaqeen qisadaas. wiilkaas yarka da-diisa adiga wuxuu jiraa 17 sano. hooyada waxay haysatay gabar iyo wiil. wiilka waa Xasaan. hooyada iyo aabahana way kala tageen. hooyada waxay haysatay wiil iyo gabar. gabarta ayaa weyneed, wiilka ayaa yaraay. bas wiilka hooyadiis maasha Allah meel fiican ay ka shaqeynaysay. wasaaradda maaliyadda ay ka shaqeynaysay. ciyaalku waxay ku noolaayeen dalac iyo nolol fiican iyo nolol qurux badan iyo waxay rabaan, wax alla waxay rabaan. wiilkii yaraay iskooloo dhiganayay maasha Allah. hooyada waxay iskeed hooyo oo nin haysanin, laakiin hooyo fiican oo ilmeheeda oo diin, haddana diin xoog la haysato. mar kamid ah Xasan wuxuu bartay wiilal saaxiibiis. wiilasha ayuu bartana waxay ahaayeen qaarna muslim iyo gaalo iskugu jireen. kuwii gaalada dhankooda ayuu u batay. qisadan waxaan ugu soo talagalay dadkeena qurbaha jooga oo walaalaheen ah. ilmaha meeshay joogaan ayay raacaan dhaqankooda iyo caadadooda. ilmuhuna markay yaryar yihiin waxba ma ogo. shabaabnimada ayaa ka xoog badanayso. aqligooda oo bedelmaayo la bedeli karo. laakiin waxay fiican tahay ilmahaada markaa wadan muslim aa haysatid, xataa haddaa kala tagtiin oo kala dhaqaaqdiin waa isku soo noqonaysiin yoomal ayaam. laakiin cunugaada hadaa wadan gaala ah ku kala tagtiin, sidoo usoo noqdo way adag tahay. ilaahay haddoo soo hadiya ma sheegin, laakiin inuu soo laabto cunugaas oo ku dhaho hooyo xabiibti, hooyadeydii macaan sokorteeda u noqonaa ma jirto. yaan hadalka ingu daalin videoga inuu bata ma rabi. Xasan iyo hooyadiis. Xasan wuxuu bilaabay inuu salaati dhaafa. Xasan wuxuu bilaabay inuu guriga soo noqon. Xasan hooyadiis way ka shakisay, way ku qaylisay, warkeeda wuu maqli waayay. waxay isla shabaabnimada waaye. maalmaha kamid ah aad ay u murugootay, u fikirtay. qolkiisa ayay gashay. waxay ka soo bixisay Xasan kutub la dhahay muhlaq, kutubka oo gaalada ay haystaan ay soo bixisay. kutubka way qaatay, way gubtay. Xasan wuu imaaday, wuu qeelshay, aad u qeelshay. hooyadii dharbaaxsho ku dhufatay. Xasan wuxuu dhahay hooyadii xoog aan ku qeelshay, ma dishow dhahay ninka wuxuu dhahay ma dilo hooyaday. ninkoo mas-uuliyadda uu saarta oo hooyadiis iyo asaga inuu isku keeno ugu talagalay ayaa wuxuu dhahay Xasan hooyadaa ma dishay, ma dilin hooyaday, laakiin waan ku qeelshay, indhahaygan waan cadeeyay, dharbaaxshana igu dhufatay, waana ka xanaaqay, waan ka tagay hooyaday. markaan hooyaday ka tagay oo saaxiibahayga aan hooyaday ka raacay, hooyaday way iga sabartay, way iska aamustay. iyadii walaashay sideedii noloshooda u wateen. aniga waxaan waayay xanaanimadii, xabadkii oo daafiga ah oo kululaay, cuntadii macaanta badneed. hooyo macaana ma jirantaa oo madaxa lay salaaxaye, lay duceynayo waan waaye. saaxiibadii oo inay diinta iga bixiyeen rabeen waan awal waxaan ahay wiil guri haysto oo dharkiisa la dhaqaa, cuntadiisa la siinaa, iskoolkiisa ka fikireen, buugaagtiisa ka fikireen, oo nolol fiican ku noolaay. hooyadiisna wax iska haysatay oo shaqo fiican haysatay. markii arintii ay sidaas igu noqotay, raggii saaxiibeen iga tageen, aniga dhan duurgal camal noqday. waan soo bax, waxaan imaaday masaajid oo Sheekh Mustafa Sheekh la dhahay aa imaaday. Sheekh Mustafa wuxuu dhahay maxaad sameysay sheekhow? aniga diinta islaamkana waan ka tagay, mana dukado. markaasoo dhahay tartiib ugu soo noqo diintaada. salaada marka hore bilaaw. salaadii aan kusoo noqday. qalbigeygii wixii faariqa ahaay oo beenta ahaay iyo riwaayaadka iyo diin aana jirin iyo maskax la iska dhaqaaya ayay ahayd. markay arkeen saaxiibii inaan meel aan seexda aan haysanin, inaan dhowraan in la noolaada camal ay iga kala carareen. markii dambe Sheekh Mustafa masaajidkan seexa jiray, quraankaygii baa kusoo noqday, diinteydii baan kusoo noqday. kabacdi markaan saas sameeyey, hooyaday maanta waxaan kuugu imaaday Georgia Gardaaxe inaan hooyada iyo aniga neeskaan heshiisiisid. wuxuu dhaha okay, hooyada dacwo ayaan u diraa, warqad ayaan u diraa. boostoola qaaday, boostoolii hooyadii albaabka u qaraacay. heblaaye maa tahay, da-daas maa jirto, haa. wiil iyo gabar maa haystaa, haa. Georgia Gardaaxe ayaa ku casuumay oo inaa kasoo gashid barnaamij ayuu ku casuumay inaa kasoo gashid oo
ku sugahayaa stuudiyowga meesha oo tiyaatarka marka inaa imaatid. Georgia dacwadaadi way aqbashay, hooyadii xasan dhashay waa yahay stuudiyowga bannaankay soo fariistay. xasan hooyadiis marxaba, hooyadii xasan way imaatay, ha loo saabiyo. hooyadii xasan way soo gashay, wuxuu dhahay ma fiican tahay, sidee tahay xaaladaada iiga waran. hooyadii waxay dhahay waan fiican alxamdulilah. naag la fura ayaa tahaa, weliga gabar haystaa haa, maxaad ka shaqaysaa. wasaaradda maalka ayay dhahday. maasha allah shaqo fiican ayaa haysataa. markaasay dhaday wiilka waanba ilooba, gabadha ayaan haystaa. wiilka waan ikhtilafnay, ani asaga ma islama noolaa karo, waana ilooba qalbigayga muddo sanad ayaan ka bixiyo. bas asagoo yar oo 17 sano jir ayaa igu dambeysay. haddana 18 sano 19 sano buu kusii socdaa. okay, hal sano kama waramo xasan. bas waxaa la dhahay aniga dacwo ayaa qof iisoo dirsatay oo kugu noqonayso mufaajaco, oo kugu noqonayso maasha allah yaabaysa argagixisay alla qofkan. marka qofa dacwadan ii keensatay, dacwadan qofta ii keensatay, aniga mas-uul ayaan ka noqday. marka qofkaas yaa waaye adigu meeshaas fiiriyo dhahay, meel oo shaashadaas fiiriyo dhaladaas day, meel oo baqshad camal way fiirisay, ooyinay bilaado. waanba iloobay dhahday, qalbigeygana waa ka baxay. ninkii oo George wuxuu dhahay sidaad ku iloobi kartaa hooyo maa wiilkeeda iloobi. markaasay dhaday iloosho waa iloobo, hadda isku diinna manin, isku ra'lina ma noqon karno. taas ayaa iloobisiisay. laakiin weli hooyanimada qalbigii way xanuunaysaa oo wax aan sameeyo ma aqaan. laakiin qalbigeyga qof aan isku diin ahayn waxba iskuma nihin. walaaw oo dhahaa hooyaa tahay oo macaan badan oo qalbi fiican oo xabadkeeda kuleelka oo daafiga oo madaxa too xanuunsan usoo ordayso, dharka ka dhaqaysay. adiga abaalkaada qof gudi karta male ilaa aakhiro ayaa jisaadkaada ilaahay ku siina awlaada. hooyo kasta adduunka joogta saas waayo ayuu dhahay. way soo boodiya hayaba. markaas wuxuu dhahay haddii xasaan iyo adiga inaa heshiisiin ma ku talagelaysaa. maya ay dhahaysaa. kabacdi xasaan adaga ninka wala hadlaa George warkiisa way diidaysaa. markay diido hadalkii uu ku celcelinaa wuu baryaa. weydiisa xasan hooyadaa la hadal, yaa hooyo macaan talaabta u roonay, waxaan sameeyey waan ka tooba keenay, ilaahay baan usoo noqday, ilaahay baa tasaamax leh, ilaahay baa qof tasaamaxo. adigana hooyaday macaan badan baa tahay inaa isaamaxdid ayaa hadda kun ahaalahay. oo gurigeena iyo sariirteyda quruxda badneed oo carafta badneed iyo dharkii lay dhaqaayay iyo gurigii salaada subaxda iga kicinaysay oo dhahaysa maanta maxaa cuntay, maanta maxaa la soo kulantay, lacag ma rabtaa. hooyo la-aantaada waa abaar, la-aantaada iftiin ma leh adduunka, la-aantaada adduunku waa mugdi. hooyo laab u rooney, hooyo qalbi u rooney, hooyo tasaamaxey, hooyo quruxey waa u heesaa. markii dambe hooyadii way oyna waa afkay kala furanaysaa. hooyo kasta waa saas adduunyada joogto, hadday gaaltay hadday muslimtaa. hooyo waa tii qurux badneedo ameysi ahayd. hooyo waa tii qalbiga quruxda badnaleed. hooyo waa tii ku dhoola cadaysaa iyadoo dhimo rabtabo oo xataa xanuunka sii jirjira waa tii ilkaa kuu cadaysaa. hooyadiis qoftay noosha oo fursad haysato ha ka faa'iidaysato mar kasto iyo saacado kasto. qofta hooyadiis dhimatana janno fardooyso iyo qabriga ilaahayna waasac ugu dhigo. meeshii xasan hooyadiis isku soo boodeen, isku shushumiyeen. maanta qisadeena halkan ayay ku dhamaatay. marka wadan kasta ayaa joogta ayaa dhaqankiisa iyo caadaadkiisa iyo baranaysaa wuxuu yahay. laakiin markaad joogto wadan islaana cunugaada markasta waad ka xoog badan tahay. alnihaayo cunugaada wuu kuu soo noqonaa. laakiin ilmaha qurbaha joogo hadday mar isbedelaan siday kusoo noqdaan way adag yihiin, mana soo noqdaan, mana dibna ma kuu soo fiiraan. special gabdhaha ayaa ugu daran. wiilasha wax yar inay soo tarajuucaan waa laga yaabaa. gabar hadday dhabarkeeda kusii aadiso say kusoo laabato way adag tahay. marka ilaahay dambi dhaaf hana siiyo. qisadii maanta halahaas ayay ku dhamaatay. intaan qisadan kale oo saan camala ku wada kulmayno waxaan iga tagaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. ha iga iloobina like iyo sharing iyo comment, walaalahay dhiirgeliya ii noqonaysaa. qisasooyin badan ayaan iisoo wadaa caalamka ka kala dhacay.
waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.